السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا من اللي بيجي تان أدي هذا السلام عليا وامان تصدحات يو كمبارا إن ما أنت كمبارا وامل أو ما أنت نال يارب بدن إيجوجان إن هرب وسبعو بنالان إن ما أنت أنا جيو أصحاب تيدا إن وحن صعنا مجال هذا كمبارا ملها أوشذن لا تلحق استقى إن ملها تاريخي وطن كولي هاي يو ملها بدن أخذنا هنا سمرنا بلا يرادو إن وان وطن صعنا تيم كيجي هرب كمبارا een bir la ka socdo arjiya socdo sidoo kale een wiiga gacanta fudda ee kamera haayo shaata socdo iyo wari sare duceysane dhamaan iyo asxaab kale maanta ee vloggeena iyo maartay muqaalo qurux badan een halkana naga la soconaysaan shaata production iyo ismadaanta naga la socon doonaan duu ilaahay daa Thank you.
asxaabta asalaamu calaykum mar kale een socodkeenii dheeraa kadib waxaan imaanay meesha u soconay waa ahayd meesha maarta national park zoo-ga imaanay gaariga waa arkaysaa u soo degnay waa meesha dalxiiska ee xayawaanada waa imaanay waxa rabnaa inaan aragno waxyaabaha meesha ku jiro idinkan inaan soo bagnay inaan soo bareegno wada dheer soo galnay ha dheer soo qaadanay maasha Allah marka soo baxna soo raacna soo raac oo muhiimad ahayd ayaa soo galnay waxa suugina waxay tahay inaan gudaha galno inaan gudaha galno aan soo aragno soo baxa marka xayawaanadii haa ma yaana ku ana joog cabsanaana keenay ala joog meeshii maartay waxaan ka soo baxnay ee xayawaanaha dhan ee wadayaleen lafalafo lafooda aragnay ee dhabarkooda aragnay madaxooda aragnay hadda xaarkooda waan soo wallahi laa ilaaha illallah marka waxa ugu xarweynaan dhig kara maroodiga wax ka cunna ee gooti xayawaanaha ay ku jireen ee dalxiiska xayawaanadii oo nool aan loo wadaa markii in la soo tiso ha kuwi lafaan soo aragnay ilaan ha nada socod maanta waxaa ka baqa ani libaax nool inaan arko la oo meeshan meeshan walaa kheeladii hadda waxaan maqlunaa noo haa oo baaladii thank you.
hadda waxa imaanay meeshii oo ay ku jirtay yaanyur yaanyur durjooga waxa leedahay safar kaada laayna leedahay mintaanti waad yaanyur durjooga anaga dhaxna laakiin waxa way weynaa tanay bismillaah sabab uu yareeyay takisto intana calaamadii ku leedahay waxa wagtay shabalka uu eegtay magacay waxa saaydina waa tanabo waxa uu dheer magsaad tanay jikin bisa cunta lagula door bis indhas ku saa wiya alaabta caadi ma aan yaanyur durjooga sax halo wiya kishi لا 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 aan meshii libaax imaanay libaax waa kana laakiin waxay dhahayn looma gali karo in hadii la gali lahaa waan gali lahaa sankaana ka soo taaban lahaa waxna waan siin lahaa si afka intaan ku qaado afka ku siin lahaa ma fahanteen laakiin nasiib garo waa la diiday libaax horta waxa waaye aniga aan u aqaanaa boqorka durjoogta waya raal la doqdaa macnaa waxa umaleynaa wax kale ma fahanteen hayaa yaa sheekada ka hay libaax libaax walaal siisa horta waa qatar waa halis halis waa haa boqolka oo durjoogta weyn sax mina xud aad adkor libaax baan ahay oo dhaamugta asaamidkaas u bidu xud aad qana libaax aan ninka wasa joo haye haye waxa ka saad daasray saaxiibada tar libaax horta caadimaan laakiin sheeko waxa jirtay way inta badan laga sheekey jiray nina magaalada dhan wuxuu ka ahay fulay biir ninka markasta hadii xabad dhacwadii wax dhacaan buu fulay adduunka waa uu jiray ninka sax subaxii dambe baadiye aheyd isla meesha ninkaa waxaa dhacdano in asoo subaxii soo kacay oo gurigiisa hortiisa asoo soo socdo meel yar oo godo inuu libaax ku arkano ninkan woo naxay libaaxii asoo kor taagan uu arkano sax isla markii ninkan caadi uu kor fadhiistano ordaya magaalka la soo galabota ninka waxaa la geesi waay libaaxa asoo dhagaha ku dhigay oo mooto camal ooto dhagaha ku dhigalo la soo galalo haye marka saaxiibyaala waa cadaaya maxaa kaasa sheeka maxaa kaasa libaax maxaa maqashay libaax weligay ma arkin wax sheeka ka hayno malahan haye hadda ku war ka cabsadaa baa la socda halkan waa iwanba halkan kambalo halkan niruuman kambalo la socda laakiin waraare heshiis hadda ka hora waxaa la amkasay naaga waxay ahayd libaax godkiisa ku haytano soo wareegas godkiisa ku hayt subaxii dambe godkiisa markuu ka soo baxay soo habeenka dhan soo qaraabanayo godkiisa soo galay oo ku arkay naag masaakiina ilmooda teed dhulku u xarxaaran laano saddex xariiqina u xarxaarano waxaa waay muku dilaya waa ku ammaan geliya waa muta meeshii eerato ilaa meesha eerato asaa badbaadiya asaa geyno laakiin haddii oo maaratay qof hadduu xunyahay maaratay dadka dad xun oo ku jiro xoolahana sidoo kale dad duurjoogtana wax ku jiraan maratay waraabe oo kale ku jiro waraabe wuxuu dhahay magac aamiin in lay bixiyaan rabaan
qof aamin inaan noqdo raba waraba waxa loo dhigay laba xaraa loo dhigay labada wax suuskii ilaala iska dhareerka ugu daadiray markii dabcuna dhiyo hal maal lagu aamin lagu mahalay iga dhaafay uu cunay marka baas heshiis soo galay libaax hadana waxa jid ma kasee ha libaax waxa laha waa xayawaan aad u heen hor halkiisa gacan maxaa ka kana waraba waraba ma kan la ilaaha illa allah ya baka sama waraba waxa la dhurwa dhurwaagi waa kana wallahi waa kana waqtigaagu u dhamaaday waa kana waraaba la sheego wax ka falxun malaha laa ilaaha afka laga falxiyay inta kala qorax waraaba waraaba falxun badana ha waraaba wakaas bidifa ha ma soo jeeda waka dhurwaagu wallahi more of them are the other side more to bite the other side so only that should be only it's fish only fucking this one yeah that's Uganda calanki wa kana baa xalan ku soo roobay baa kana waa lagu soo roobay ha wa kana wala artay calanka Uganda artay ha calanka Uganda waa arkay Uganda waa kana ha xawaan ku soo roobay wa kana okay waa xawaan aad u qurxoon waa hadaan dilna waa lagu dilay adina lagu dilay bismillah حيوانك هذا دبع عواي نفط بالادك هل مليون حيوانك هذا داري عن كرفتة طايا ها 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 بسم الله يا رونجا يا رونجا هاي بس جلي سري مسو بوي كر لكن اعوذ بالله برو عم سوسي مسو بوي كر ايه برو عم سوسي وا يا معاها برو عم سوسي واتقانين كم والله بلا علاقة عادي ما والله كان وراه كون وين كون عادي حتى قبل كنت كرانه يا big bro daayada taariikh kaaga hayaano hay hada koor maxaad amta qana ha ee dhurway baahan ah waxa arkay daayir si socdano daayirka dabada gududan yaa mugs dhurway baahan ha dhurway go baahan marka daayirko inoo fiirshe ha waxo dhaaniyo kan inoo hilib ka dhage oo kibri oo dabada saasaarinoya ana baahida ee sadada u dilaa u dhaano baantay hata daayirkan daayirka caalima bilaadun way waxa lahay bilaadun waxa jirin baantay daayirka bilaadun aan jiray ee macalinka dugsiga wuxuu dirsatay ee weeso si fiican haasidina hayno ma baantay macalinka anay meesha macalinka dugsiga looxan ku dhuftey ya oo maarta cuntada liidi baan ka cunay asagu wuxuu sameeyay kaadi ugu soo shubno baalkale caagad uu ka macalin ku weesay macalin ma la xurftay macalin dugsi la xurftay cunto idib oo ilmiisa u geeyay dhawan aan ka cunay macalin dugsi aan big bro fiidina saxta marka waxaan ii sheegay waa kan daayirkan daayirkan gabadhaadu waa fataa uu ku salaalay uu weynaa kan ana kala babuna la daayirta maagan mal kiir kiir ku jidaa dawo yaal dawo yaal waxa la yaabna hadana daayirka seen dhan dabada ma kulahay dabada waa murxuntahay wara seen ma laare dabada waa murxuntahay baa dadka badana aad u jecel yihiin walaa xagga laga daawanayo illa xukaas ya daayir seen ma la wara laakiin seen waxa ma laane naaga way gacan galay naaga naaga way gacan galay seen waxa ma laane iska cilay wax ay gacal go murxiin ay galay wa muuse dhan soo maray daayir daayir gudu daayir gisa ilaahay ka qari ka wayri wali 10 sano jiraan la 10 sano 10 sano jiraan 10 sano wa wari 10 sano hado jiraa fartan ka war laakiin fiir ya hada saan labadaas bisadaan la baxno taajiraana soo muuqda labadaas labada faan labada faan la baxay
soo gaarnay gabagabadii ee dalxiiskii aan ku imaanay ee National Park meesha xayawaanaha ee Zoomka ee dareemi karaan saaxiibada waxay soo arkeen xayawaan kala duwan sax ee xayawaan inta soo arnay ugu cabsi badnaa libaaxa ki masii lugu soo yaa haye saaxiibkii ma ku yaa ku banaa ana ha ya haaska yaaskara okay yaas miskiin waa yaas ta kor duwaa gaad Soomaa duwaa arabka dhan ka qaadatay أغلي أغلي مالنا مسكين ما كناه. أنا جاي. أنا جاي. مسك ما مسك وين أجيب سيد. جيب سيد. أوكي أنا هنا وحن أيوة يحكي بدنا مس أنك عبس الواحد. بحكي أها إن كي فرح بدنا هو إن إن دايرك. دايرك هو كان ليف. كاسة أيوة حمار. كاسة طب هو كاسة أيوة ترنا ما شاء الله. دمت فرو على جنب وحياة بدنا أرن فرنا هانتي إن مقال كان قرص بدنا داون إنسان إن ده ولكن الدوبة شاطة. ee marka waxa idinka tagay inaad salaasina badgaliyo aadan ugu maasin sida u daawateen isma dhaanta ii shaataa production aad kala socoteen muqaal kale oo xiiso badan badgaliyo aniga harbi bro jeegu looda haye ma ku yaqbana haye ma ka cabsada bid bro ka cabsado naftigiisa